السلام عليكم دمان اصحابتا كحيران جنرال كينا ديرا نيوز ملكستا جوكتان كسو دوادا وراركي اوغو دمبيجي حاسا شيخ محمود ولي كسوغان مغالا دا نيروبي عاسمتا كينيا يا مانتا وضا حضل الله يشي مدحوينها عصوب او ودن كاسي كينيا وليام ساموال ريتو اوغي مودانا وليام روتو مناسبة دا علي مسار كايا لووريغي دا حيلكا اساقو اللو وداغي سيدا دولة دا فدرا labada madaxweyne ayaa sidoo kale kulankooda diirada ku saaray arrimo dhowr ah gaar ahaan iskaashiga labada dal iyo adkeynta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya qoraal ka soo baxay madaxtooyada Kenya oo la soo dhigay barta Twitter-ka ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyay in hoggaamiyeyaasha labada dal ay kulankooda ku soo qaadeen hirgelinta heshiiska isdhaafsiga qaadka iyo kaloonka kaas oo ay horey u wada saxiixeen labada dal sidoo kale waxa ay ka wada hadleen labada dhinac fududeynta isku socodka iyo amaanka Soomaaliya maadaama ay Kenya qayb ka tahay howlgalka midowga Afrika arrimaha kale ee kulanka Xasan Sheekh iyo William Ruto looga hadlay waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Geeska Afrika oo ay iska xoog wareysteen si kastaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ahaa hoggaamiyeyaasha ka qayb galay Caleema Saarka Ruto oo shalay lagu qabtay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya